waxaan bogaadinaynaa uguna mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ugu horreeyaan dadka deegaankan oo gacan weyn ka geystay maamulka gobolka Banaadir, hay-adda Nis Foundation, dowladda Norway iyo dowladda federaalka oo aan dhihi karno muddo dheer oo la sugayay waddadan. Waxay ku guuleysteen hawshan inay bilaabato, waxayna ballan qaadeen inay dhammaystiri doonaan meesha ugu dambeysa ah isbitaalka Dayniile iyo degmada iyo deegaanka dhulkaanba. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inay guul ugu dhammaato. Waxaan ugu hambalyaynaynaa shaqada fiican ay qabteen. Waxaa dadka deegaanka ka rajaynaynaa inay ayaguna gacan ka geystaan oysan sugin inta loo dhammaynayo waddada, oy hadda maadaama loo gudbay waxa la yiraahdo iskaashi dowladda iyo dadweynaha oo nidaamkii hore in wax walba dowladda laga sugo laga baxay. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka Dayniile inay qayb libaax ka qaataan, gacanna ku siiyaan maamulka degmada iyo maamulka dowladda hoose isku xilqaamay inay hawshaan gacan ka geystaan, una taagan habeen iyo maalin inay gacan siiyaan hiil iyo hoobale.